haddii ay diidaan ama ay dhuuntaan ama adreska ay bedelaan, waa 10 sano xariga. Sharcigaas waxaa la marsiiyey baarlamaanka daraad. Waa isla maalintii Putin, Vladimir Putin, uu ku dhawaaqay in partial mobilization uu sameynayo. Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka, kala soco Hanoola, kala soco Hanoola, Hanoola, Hanoola. Asalaamu calaykum Doktor Aadam Sheekh Saciid, waxaad ku nooshahay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Bal warbixinaga sii xaaladda Ruushka, waxaa la leeyahay rootiga saf baa loo galaa, dhibaato badan baa ka jirto xagga nolosha ah, bal seed u nooshihiin haddaad iga waranta aadanow. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Ayaanla iyo Hanoolaad waan idiin salaamay. Walaalkii Ayaanla, anigoo su-aashaada ka jawaabaya, waddanka xaaladiisa guud way wanaagsan tahay. Haddii dhinac kale laga fiiriyo, waddanka uu dagaal ayuu ku jiraa oo wuxuu kula jiraa Ukraine sida adduunka aad kala wada socotaan. Xaaladda dhaqaale ahaan iyo xaaladda nolosha waddanku wuu iscelinayaa oo way wanaagsan tahay. Markii laga reebo waxyaabihii ama exportiga uu dhoofin jiray amaba lacagihii swiftiga lagu kala dirsan jiray, waxyaabihii waddamada kale ugu xirnaanaa waxyar yari istaagayaad mudda. Madaxweyne Vladimir Putin markii uu iclaamiyey 24 February 2022 dagaalka uu magac daray special military operation oo uu la galay Ukraine, waddanku waxaad moodaa caqabado badan inay soo wajahayaan, laakiin xaaladiisu haddu waa yara wanaagsan tahay. Laakiin haddii sidan uu xaaladdu kusii socoto, waxaad moodaa in dhaqaalihiisa dhaawac uu soo gaari doono. Marka walaalo waka, ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaanna xaaladoodu waa okay, oo noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo wixii way u socdaan si wanaagsan. Waayahay marka waxaad iga warantaa aadanow, Soomaalida ku nool waddankaas Ruushka, tiradooda maxaa laga ogyahay? Wax macluumaad ama laga hayaa? Ha walaalo Ayaanle, tirakoob guud waa laga hayaa, oo sanadkii ugu dambeeyey waxaa tirakoob safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala Moscow. Ardayda iyo dadka community-ga deganba xaaladooda iyo jawigooda guud waxaa la socda safaaradda, oo uu safiir u yahay Xasan Daawud Galool. Marka safaaradda ayaa maamulka iyo tirakoobka iyo ka warhaynta iyo ardayda caqabada qabsata iyo wixii la soo wadaagaba contact toos la leh safaaradda. Marka Soomaalidu xaaladeeda aad bay u wanaagsan tahay, safaaradda ayaana kontrolkeeda iyo arrimaha si dhow ula socota. Waayahay aadana, waxaad xustay inuu jiro qafaal, dhalinyarada la qafaalayo oo dagaalka la geynayo. Marka bal arrintan macluumaad iga sii, ma dadka raashiyaanka ah ee waddanka u dhasha, ma ajaanibta ku jirta, xaaladaasna maxaa abuuri kara bay kula tahay? Ma ciidankii waddanka kaydkii iyo kuwii kale ku filnaa waayey arrimahan hadda dagaalada socda? Walaal ayaan le, horta qafaal halkan ma ka isticmaalaan erayga qafaal. Waxaa loo bixiyey partial mobilization ayaa loo bixiyey, waa bulshada qayb ka mid ah oo ciidanka u baahan yahay, 23 ilaa 35 da-da u dhexeysa. Waxaan ku jirin ardayda, ayaan ku jirin, waxaan ku jirin dadka bulshada wax u tarayo ama social economically waddanka faa'iido weyn usoo hoyinay ama shaqo adag u hayo, ayaga kuma jiraan. Laakiin dadka loo baahan yahay waa dadka ciidanka sida khaaska loogu baahan yahay, sida sargaalada sarsare. Kolley aanay ciidanku zaa'id mu kala aqaan, laakiin un dadka muhiimka waa lafdhabarka u ah ciidanka ama dagaalka ayaa hadda la wadayaa, oo waxa weeyaan xaafada loogu keenayaa warqado amaba boostada loo soo saarayaa. Haddii ay diidaan ama ay dhuuntaan amaba adreska ay bedelaan, waa 10 sano xariga. Sharcigaas waxaa la marsiiyey baarlamaanka daraad. Waa isla maalintii Putin, Vladimir Putin, uu ku dhawaaqay in partial mobilization uu sameynayo, oo ku dhawaaqay maalintaas. Wixii ka bilowday maalintii ku xigtay ayaa sharcigaas la marsiiyey in 10 sano xariga xabsi ay tahay. Marka taas waxaa ku sii dheer, waddanka wuxuu ku jiray 6 bilood muddo ka badan ayuu ku jiray dagaalo. Ciidamadii loo ballan geliyey waxaad moodaa inay ku yaraadeen,
markii loo fiiriyo taageerada yurub ay ka helayaan iyo maraykanka, hal gobol ay hore u qabsadeena dib loogu qabsaday. Marka waa ka walaal wadanka xaalada guud. Marka waxaad moodaa madaxweyne Vladimir Putin waxaa ku qasbay in partial mobilization wax la dhaho uu ku dhawaaqo taageerada midowga Yurub iyo Maraykanka ay ka helayaan, in taageero zaa'id u culus oo wanaagsan ay ka heleen iyo hubab casri ah. Marka taas ayaa qasabtay in wadanka uu ka iclaamiyo partial mobilization. Marka dadka la qafaalayana waxa weeyaan dadka maanta bulshada amaba ciidanku u baahan yahay waxyaabahooda khaaska ay yaqaanaan. Marka waa kasaa walaalo, waxaana in lagu daro mudan in ruushka dib loogu qabsaday gobol Kharkiv oo gobol ilaa iyo 3 milyan ay ku nool yihiin oo gobol weyn ah. Marka caqabado badan ayaa soo wajahay, sidaa daraaddeed ayuu ugu dhawaaqay in partial mobilization uu sameeyo. Waayahay aadanow, marka dadka ajaanibta marka wax warwara ma qabaan kusii noolaashaha wadanka, qofkii rabay inuu baxo ama soo galana sidee tahay isku gudubka wadanka gudihiisa iyo in dibadda laga yimaado, haddii aad qiimeyso? Walaalayaanle, waa wadanka socodkiisa guud waa caadi. Wax hadda ajaanibta saameyn uu ku yeelanayo ama uu ku leeyahay dagaalkan ma jiraano. Wadan walba laga yimaadi karaa, ardayda waxbarashada u imaaneysa ama qofkii ganacsi u imaanayo, waxa weeyaan wadanku u furan yahay wadan walba. Marka xaaladda jawi guudna waxa weeyaan waa sidii waxaad moodaa waqti uun iska yara dagaal dagaal lagu jiro, laakiin wadankiisa uu dagaal ka soconno wadan kale uu dagaal ka socdo. Marka ajaanibtii sanadkan loo qorsheeyay inay waxbarashada u yimaadaan, way u imaadeen, wayna imaanayaan. Marka wax hadda wax weyn oo iska bedelay ma lahan, waa un ajaanibta wax caqabad un ku noqonaya amaba, laakiin hadda xal aan u wada helnay waa lacag helistii, maadaama Swift banking-kii laga xiray. Hadda waxaad moodahayn wadanka oo ku qasbanaaday asaga dhan buu u wareegay in la isticmaalo crypto, waxa la dhaha cryptocurrency. Taasaana yacni mararka qaarkood is leedahay yara fudud. Marka wadanka xaaladiisa jawi guud waa ka, soomaaliduna dee waxa weyaan waxbarasho u yimaadaan soomaali badan. Marka walaalo waa ka, wadanka isugudubkiisa waa caadi. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa Doctor Aadan Sheekh Saciid oo ah madaxa hay-adda la yiraahdo Som Russia. Waxa uu yahay arday diyaariya PhD ka diyaariya caafimaadka oo wadankaasi ku nool, gaar ahaan magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Aad iyo aad u mahadsan tahay Aadan, waa kaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Nala soo xiriir like saar Facebook-ga, naga soo raac Twitter-ka, subscribe ku dhufo YouTube-ka. Ha noolaato. Had iyo goor ku xirnow. Ha noolaato. Ha noolaato. Ha noolaato.